gudoomiyaasha ku meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad iyo senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa la kulmay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxtooyada ayaa faafisay qoraal ay ku sheegtay in Farmaajo labada gudoomiye uu ugu hambalyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, kuna booriyay sida habsamida leh ee ay u fureen galfadhiga koowaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Labada gudoomiye ayaa Farmaajo uga mahadceliyay kulanka, iyagoo u sheegay inay ka go'an tahay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka ee xilligan dheer dib u dhacay. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay in Farmaajo uu taleefanka kula hadlay, isla markaana uu raalli ka yahay in doorashada la dardargeliyo ayna isku aragti ka yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay in dhammaystirka doorashada loo maro heshiiskii 17-ka Sebtembar, taasoo uga soo horjeeday in doorasho lagu qabto degmada Ceelwa sida ay isku raaceen xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka ee FA. Inkastoo Farmaajo lagu eedeeyey in waqti iyo dhaqaale badanba uu ku bixiyey dib u dhac ku yimaada habsami u socodka howlaha doorashada, haddana tallaabadan ayaa laga bixiyey dhowr fasiraad oo kala duwan. Waxaa lagu micneeyey in Farmaajo uu tallaabadan ku muujinayo in diyaar u yahay tartan adag oo uu u galo mar kale hoggaaminta dalka, si taasi loo hirgeliyana ay muhiim tahay in laga shaqeeyo ololo xoog leh oo loo marayo cid waliba oo door ku leh howlaha doorashooyinka ee dalka. Sidaas oo kale, Farmaajo ayaa la sheegay in tallaabadan uu u qaaday si uu isaga jiheeyo indhaha qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo aaminsan in madaxweynuhu uu weli ka shaqeynayo howlo lagu curyaaminayo in la dedejiyo doorashada gudoonka baarlamaanka, si markaasi kadibna loo gudagalo doorashada madaxweynaha. Maqnaanshiyaha baarlamaanka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir saameyn weyn kuma yeelan doonto ololaha Farmaajo iyo saameyntiisa doorashada soo socota, ayay qabaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay xulashada wararka. Si kastaba, tallaabooyinka ugu horreeya oo ay qaadaan labada gole ee baarlamaanka iyo sida loo soo koobo waqtiga la haysto xilligan ayaa soo afjari kara muranka xooggan ee waayihii ugu dambeeyay ka taagnaa geeddi-socodka howlaha doorashada iyo cidda hoggaaminaysa dalka 5 sano kadib.